kamid ah heesihi ay ku baroordiiqeen dadkii reer Soomaaliland ee la midoobay Soomaaliya hal sano kadib isku tagii markii ay ogaadeen in lagu khiyaameeyay midnimadii. Heestan hididiyo oo loo yeelay muuqaal kale balse ka turjumaysay dareenkii 1916-kii ay qabeen dadkii reer Soomaaliland ee xamar geeyay xurriyadoodii wuxuu abwaan Cali Sugulla Duncarbeed oo ahaa kii curiyay, sida uu isagu sheegay, tilmaamay in ay ahayd reer Soomaaliland oo la hadlay reer Soomaaliya kana garnaqsanayay guuldaradii dhacday. Waxaanay ku biraabantaa oo ay habluhu matalayaan dadka iyo dalka Soomaaliland. Kani waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii Sooyaalka taariikhda Soomaaliland. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa 30 sano ee Soomaaliya lala midaysnaa iyo wixii la kala mutay. Khiyaanadii iyo wacadkii Soomaalinimo ee ay buriyeen asbaabaha ugu weynaa ee keenay waxaa ka mid ahaa in markii horeba aanay siyaasiyiinta Soomaaliya ku qanacsanayn midnimo la galo, sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka mid ahaa hormuudkii midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya fagaarayaal badan uu ka sheegay. Hamar waxa ay ugu horeysay 7-iyo-kontonkii ayaa igu horeysay tagistay. Lixdi baa lagu diray Hamarba. Muuse Boqor Ilaah ayaa markaa ahaan jiray wasiir daakhiliya maalinta ah. Ninkaa waxaana Soomaali kala kulan. Laakiin dowladdii kale cagajiyay. Iyo annaguna xamaasad baa nagu jirtay. Waa maxay ahayd xamaasada nagu jirta haddii ninkeena taabta waa nagu gubanay. Adigu cagajiyay. Ayaana lagaga aqbalay arrintii. أنا أدي أهلوس اللوكسن أيانك صوم أنا بقول ما أنت أساكي maalintii la isku darayay Soomaaliland iyo Soomaaliya laftirkeeda waftigii Soomaaliland ka yimid ma ogeyn goorta ay dhacayso xafladdii midnimadu. Kaliya waxa ay ku warheleen iyagoo xamar dhex socda xaflad ka socota aqalkii baarlamaanka, laguna sheegay inay tahay tii midnimada lagu ansixiyay, sida uu inoo sharaxayo hoggaamiyihii hore ee Soomaaliland. Ayaa qalliidaagtiilaa baan yaa meel layga siiyo baqsina laga siiyo isagaanu ku wada jirray saddex nin baanu ku wada jiray baanu ka soo raacno keenayn afgooyi programmadii maxay ahayd celebrationka waxbana lagagama darin documenti aan iskaga tagno oo aynu afgooyi ka soo dhigno baarlamankii makaanu marayn ayaa waa la fadhiyaa baarlamankii baa la fadhiya war iyo wacaatoona kama hayno dhexdayada meesha marayaaba dibitaasiyaal baan ana barnaamijka iyo abaana labada kale laba deputy ina minister buhaan ina deputy buu sagi deputy ayaa shaqo war kama hayn halkii la fadhiyo baan maatal barnaamijka lagu hayaa waa soo gal mursal mid loo jiray oo qaab iyo tan meesha ka ayaa war mursal maxaa la hayaa magaasi atadi unione ayaa laga hadlaa atadi unione badiidi naqli tiyaan ku qoran buu dibo waa laba article waa la turay tiyaan inuu bin tii aynu halka baasgaraynay waalfu laba article labadii dowladdu waa la isku dayay baarlamaanka waa la isku faray bas. Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo lahaa geeraarkii caanbaxay ee ka nasiibka Nasaar ee calanka lagu saaray Hargeysa iyo Muqdishaba 1916-kii, dhanka suugaantana kaga qayb qaadanayay midnimo iyo rabitaan shan Soomaaliyeed oo israacda, ayaa dhinaciisa muddo yar kadib midnimadii ku tiiraanyooday gabay meesha ka saaraya kiisii hore ee midnimo doonka ahaa, muujinayana sidii manficii dowladnimo ay dadkii reer Soomaaliya u wada qaateen. Maalmo kadib, Abwaan Timacadde waxa uu ahaa mid ka muraaqoonaya dadkii reer Soomaaliland oo faramadhan karowsadayna khaladkii masiiriga ahaa ee ay galeen. Muqdisho Hargeysaba markay murugdayay reengantay mandeeq markii ay booladayay madasha loo joogay matana dararday dhashaye loo mashxaradayay kala meerintiyaan labada qalan miriiris waydan qarshay rabbi mahad naqiisi markaan anigu miisanayay muskii baarlamaanada markii aan meel isugu geynay
madaxweyne yaaliyo markii minister loo doortay maskaxdii wacnaydiyo dadkii meel u wada jeeday nimankii meelmeelay waa kuwi malaykeenido dhammaan dhacdooyinkaasi waxa ay muujinayaan in 30 sano ee Soomaaliya lala midaysnaa inaanay hal maalin arag dadka reer Soomaaliland macaankii midnimada ee ay mutihiinayeen waxayna meesha ka saaraysaa saluugii yimi inaanu ku koobnayn sanadadii kacaankii siyaad barre oo keliya balse ay bilaabatay xilligii xukuumaddii Aadan Cadde sii baahday tii Cabdirashiid Cali Sharmaake isla markaasina buuxsantay ahdigii militariga sadbursiga iyo eexdu intaasba waxa uu ahaa mid socday oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayay keliya waxa uu siyaad dheeraa labadii madaxweyne ee ka horreeyay xukuumo qoonintii xabadii iyo xasuuqii saraakiishii ciidamada ee ka soo jeeday Soomaaliland markii ay arkeen in dadkoodii la khiyaameeyay waxa ay dhigeen inqilaab 1916-kii iyaga oo ka duulaya in dadkoodii cadaalad helaan balse ma uu guuleysan inqilaabkaasi waxaana jamhuuriyaddii lagu midoobay ee Soomaaliyeed ka sii socday dulmigii dhacdooyinkii muujinayay inaanay tisqaadin walaalnimada iyo midnimadii hargeysa laga doonayay waxa markhaati kuugu filan aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxay muujinaysaa in shacabka reer Soomaaliland aanay badankoodu niyad u hayn inay codeeyaan intii codaysayna ay ka soo horjeesteen tusaale ahaan aftidii laga qaaday gobollada Soomaaliland 1200kiiba waa ay ka soo horjeesteen dastuurkaas tirada guud ee ka soo horjeesatayna waxay ahayd 4,000 oo qof halka guud ahaan ay ka codeeyeen Soomaaliland 104,000 oo qof oo keliya reer Soomaaliya 900kiiba ayaa u codeeyay dastuurkoodii barbarka u daayay maadaama oo u ahaa dastuur ay iyagu qorteen walaalkii maanu haystay wuxuu waddooy fariistay walaalkii maanu haystay wuxuu waddooy fariistay xilligii madaxweyne Aadan Cadde iyo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaake guud ahaanba maamulka iyo taladii dalka sida wasiiradii madaxdii ciidamada iyo laamaha dowladda waxa hayay dadkii reer Soomaaliya halka shaqaale hoosaadkii iyo xirfadlayaashii dhisayay dalkana sida agaasimayaashii guud la siiyay dadkii reer Soomaaliland maadaama xagga aqoonta iyo dhismaha ay ku dhaameen kuwii Soomaaliya ugu dambeyn waxaa la dilay madaxweyne Sharmaake waxaana xukunkiisi ku meel gaadha u qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa ra'iisul wasaarihii madaxweynaha la dilay laakiin kuma nagaan talada isla markaasina inta aan la dhaarin waxaa dhacay inqilaab military taladii dalka waxaa la wareegay siyaad barre ra'iisul wasaare Cigaalna waxaa loo taxaabay xabsiga curashadii kacaanka iyo keligii taliya siyaad waxa uu barbilow siyaasadiisa uga dhigtay inuu cadaadiyo caburyana dadkii reer Soomaaliland isagoo ku bartilmaameysanayay bilowgiiba inay yihiin dadka keliya ee wax diidi kara ama ka hor iman kara hoggaamintiisii xoogahay wuxuu ka curyaamiyey dhaqaalihii isaga oo maraakiibtoodii gaadiidkoodii guryahoodii iyo ganacsigoodiiba la wareegay kuna wareejiyey dad isaga daacad u ahayd oo ay haybso ka wadaagaan iyadoo siyaad cadaadis adag ku hayo dadkii reer Soomaaliland waxaa curtay dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida waxaana lagu jeestay Itoobiya 600kiiba dadkii dagaalka galay ee nafta hurayay sidoo kalena ku dhimanayay waxay ahaayeen dadkii gobollada Soomaaliland sida mas-uuliyiin badan oo xilligaa joogay oo reer Soomaaliya ahi xataa qiraan markii uu soo gabagaboobay dagaalkaasi waxay hal mar dowladdii hubkii cadowga loo haystay kula soo jeesatay shacabkeedii waxaana taas saldhig u ahaa oo siyaad u aaneynayay in dadkii gobollada Soomaaliland xukundiid ahaayeen halkaasi waxaa ka bilaabmay dhacdooyinkii foosha xuma waxaa bilaabmay dilkii dadka aqoonta lahaa xadhiggii siyaasiyiinta abwaanada iyo haldoorkii gobollada waqooyi aqoonyahan miyay didbayaan macuuli maan dhimana noolay madhii la colbaa baxaysa madhiigi dadkaa qulqulaya durwaaya miyaa cabbaya dhammaan reer waqooyiya waye maxaa odayadii ka dirifshay haweenkii maxaa dhammeeyey maxaa dhalinyara maxaan u weynay ahay way ahay way maxaa dan walba u bas
حكم مقونتي حبده النولا إدت كل لدعي أي ديرا كمانان ري سومالي لانا يا حسوق ودريد يلوغ استي تيارة دهي دقالكا الدولة دايا ديبو دوقين يمقالو ينكي اي كدولة ين اي قبلة دوقوي داد هالمليان كبادان اي اي ساقق حي دالكا وحينا كعرار ين عيدا مدي سيدا سفمركا اهدادكا اوبر تلمامي سينا يي يو ديارة دهي قده كروشين اي وحينا الدولة دو ديكا دور بدين ان اي نولال كراسة دان دالكي يتو بيا اي شالي دولان كواها ين ونا اركا ين عدو قودي كوباد سيدا اي ديوان قليين هل يذا بادان وعالمياه وحالا لايي لحدان كون إلا لبابقلو كونوقوف او شعبه او ان وحبا قلبسان دلال بادان ايه كدعدين قيبا كميدا شعبكو دا اي لايان لكن ارنتان هورو دعين ديبنا لو مقالايا هاي دولد عيدا مديدي انتاي سفتاي قيبا كميدا قبيلادو دادرتود او لينيسي عيدا مدي ايه قد داعد دوها اي او شقين ايه wala qaadan kara sarkaal ama ciidan laga shakiyo inay dawladdu layso laakiin ciidamada ama guutooyin dhan inta gaar loo sooco in si safmara loo dilo sababtoo ah waxa tihiin reer hebel halka xubnihii reer Soomaaliland ka soo jeeday ee dawladda u shaqeynayayna ahaayeen kuwa laga hanqarsado oo qorshayaasha iyo siraha dawladda laga ilaaliyo sida uu goob fagaare ah ka sheegay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo kamid ah dadkii u dhadhawaasiyad barre waxaa la miineeyay gobolada Soomaaliland in ka badan 800 oo kun oo miino ayaa lagu aasay goobaha ay dadku ku beedan yihiin iyo wadooyinka magaalooyinka ka baxa waxaa la sheegaa in waqtigaas 2 milyan iyo badh oo qof ay ku noolaayeen gudaha deegaanadii iyo goboladii sida gaarka ah diirada loogu hayay waxayna taasi ka dhigeysaa in dadka 3 qof ee kamid ahba loogu tala galay hal miino magaalada Hargeysa in ka badan 100 kun oo miino ayaa gudaheeda lagu aasay waxana magaaladu ay noqotay bahala galeen ama meel laga guuray sida ay xaqiijiyeen ururadii caalamiga ahaa hadaba marka laga yimaado inta qirsan in xasuuq iyo isirtirtirida ay ahaayeen wixii dhacayay marka laga yimaado dadka reer Soomaaliland ee dhibaatada tirsanaya hal mar indhaha dunida waxa soo jeediyay wixii gudaha jamhuuriyadii Soomaaliyeed ka dhacayay tusaale ahaan dalka Mareykanka oo walaac ka qabay dhibaatadii jirtay waxay soo direen xubno xaqiiqo raadisa oo cadeeyay in dawladdu dadkii Soomaalida ahaa ay ka soo barakacay gobolada Soomaali Galbeed dagaalkii 1977-kii quxuntina ku ahaa dhulkii Soomaaliya gaar ahaan qaybta Soomaaliland ay xukuumadu hubaysay kuna dhiri gelisay inay dagaalamaan oo ay dhulka ka qaadaan dadkii reer Soomaaliland waxaa warbixinta gudida Mareykanka soo saareen lagu sheegay in 14 xero oo ay maamuleysay hay'adda qaxoontiga dunida ee UNHCR ay ogaatay in 6 kamida ay hubaysan yihiin oo la hubeeyay sida ku cad bogga 6aad ee warmartiyeedka Washington ka soo saartay dhacdadaasi dawladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda ku dooday in shacabkaas loo hubeeyay si ay isu difaacaan sidoo kale waxa uu Mareykanku ku qiyaasay in 700 kiiba la dumiyay magaaladii Hargeysa hay'adda Human Rights Watch ayaa dhinaceeda warbixin ay qortay waxay ciwaan uga dhigtay dawlad dadkeeda dagaal kula jirta waxay ku cadeeyeen in kumanaan qof la dilay boqolaal kalena xabsiyada ku jiraan halka dad nus milyoon ka badanina ay ka qaxeen gudaha dalka shacabka Soomaaliland waxaa sanado badan si tarab loogu leenayay magaalooyinka Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceeri Gaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale, shacabkii ka qaxay gobolada Waqooyi ee u cararay caasimadda Muqdisho iyaguna ma ay nabadgelin. In yar oo ka mid ah dhacdooyinka argagaxa lahaa ee la ogaaday waxaa ka mid ahaa xasuuqii Kalsheekh xasuuqii jasiira xasuuqii burco ee lagu laayay ganacsatada kuwii Gabiley ee lagu gubay nolosha shacab nool iyo kuwii Hargeysa ka dhacay dad badan ayaa ku dooda hadii lala dagaalamayay dad hubaysan sida ay Soomaaliya ku doodo maxaa keenay in la laayo shacab aan hubaysnayn oo aan waxba galabsan waa su'aal ilaa haatan aan jawaab loo hayn dadkii la xasuuqay oo badidooda loo sameeyay xabaal wadareedyo sanad kasta oo roob xoog weyni ka doodo dalka waxay roobabku soo saaraan lafihii dadka xabaal wadareedyadii ugu dambeeyay toddobaadka roobabkii xoogga weynaa ee Hargeysa ka daay ayaa banaanka keenay dad la isku xirxiray lafahoodii Aburin, Adadis, xasuuq iyo xabsi kadib Soomaaliland 1991-kii ayay guud ahaan dhulkeeda ka saartay ciidamadii Soomaaliya dadkiina ay dib ugu soo noqdeen dalka intaas ayaynu ku soo koobayna qaybteenii labaad iyo dhibaatooyinkii dhacay 30 sano ee Soomaaliya la midaysna maalinta 18-ka May oo Soomaaliland 30 jirsanayso ayaa daawan doontaan qaybteenii saddexaad iyo xaaladda Soomaaliland 30 sanadood ee ay gaarka u taagnayd halka ay ka timi halka ay taagantahay iyo halka ay u socotaba shacabka Soomaaliland waxay u halgamayaan in casharro ay ka bartaan wixii la soo maray si looga hortago in mar kale ay ciidamada Soomaaliyeed ay xasuuqaan shacabkooda ama xurriyadooda cid kale u geeyaan
yoolka barnaamijkeennu ma ahayn inaynu damaqno nabarada ku yaalla ehelada dadkii la xasuuqay, balse waxay ahayd inaanay lumin taariikhdeennu dhallinyarada aan xilligaas jirin ama aan garaadka lahaynina bartaan wixii la soo maray.